Gudida Dhax Dhaxadinta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne biir iyo xisbiga kulmiye ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed iyo guud ahaan xaaladii dhaxdhaxadineed iyo halka ay dhigeen. Waxay sheegeen guud ahaan gudidaasi inay ku wareejiyeen labada gudoomiye ee Saleeban Maxamuud Aadan iyo gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif ee golayaasha, waxaana ay taasi sheegeen in madaxweynuhu dhankooda u diiday kalsoonida balse ay uu cugtay in uu kalsoonida siiyo labada gudoomiye oo dhexdhexaadiyaan, balse taasi ayay ku tilmaameen mid suurtagali weyday. Waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen baaqyo cusub iyo waxyaabihii ka hor yimi iyo haatan waxa loo baahan yahay, iyagoo tilmaamay in labada gudoomiye ee baarlamaanka kala duwan ee golaha wakiilada iyo guurtidu ay si toosa ummadda ugu jawaabaan mas-uuliyaddii ay kaga tageen aanay soo sheegin meesha ay dhigeen. Waxaana ay si weyn halkaasi baaqyo culus uga soo jeediyeen iyagoo ka dardaar wariyay xaaladda Soomaaliland iyo madaxweynaha Sheekh Ismaaciil Deeg iyo madax dhaqameedkii kala duwanaa oo isugu jiray Salaadiin iyo Garaado ayaa hadalladoodii waxay yiraahdeen ka koobnayd Salaadiinta iyo Garaadada iyo cuqaasha iyo culimada reer Soomaaliland, waxaanu saaka doonaynaa inaanu halkan shir jaraa'id ku qabanno. Ugu horreyn waxaan jecel lahay inaanu sheegno annaga wixii na soo kiciyey iyo mas-uuliyaddii aanu qaadnay. Markii aanu aragnay in mucaaradkii iyo muxaafidkii ay ku kala kaceen shirarkii ka dhexeeyey ay kaga wada hadlayeen sidii dalkan doorashooyinu ay ugu qabsoomi lahaayeen, markii kala kaca aanu ogaanay, markii aanu aragnay in magaalada iyo dalka ay ka ogmeen mudaharaadyo amniga dalka waxyeeli kara, markii aanu weynay cid arrintaa isu xilqaantay hadday tahay guurti, aqoonyahan iyo odayaal kale, markii aanu aragnay arrintaasi in laga gaabiyey ayaanu isxilqaanay annaga oo mutadawiciina oo dowlad iyo mucaarad midna aanu nadiran ee damiirkayaga iyo danta guud ee dalku ay nadireen. Intaa kadib waxaanu la kulannay dowladda wasiirro afara ayaanu la kulannay annagoo ka wada hadalay marxaladda iyo xaaladda dalku uu maraayo. Waxaanay maalintaa noo sheegeen inaanu dhinaca kale ee mucaaradka la kulanno oo mudaharaadada taagan aanu wax ka qabanno. Waa taladii aan ku kala tagnay wasiirro afara oo wasiirka arrimaha guduhu hormeewd iyo horseed uu u yahay. Intaa kadib waxaanu la kulannay mucaaradkii, waxaanu ka codsannay in ay joojiyaan mudaharaadadii ay ku baaqeen. Waxay naga aqbaleen in mudaharaadada ay joojiyaan ama ay hakiyaan, laakiin annaguna arrinta ay ka cabanayaan aanu soo dhex galno. Kadib markii ay noo sheegeen in iyaga iyo dowladdu xilliyo badan ay wada hadleen, afkuna uu isu qaban waayey, arrintan ay ku heshiin waayeen, waxaanu ka aqbalay inaanu soo dhex galno. Waxaanu ka aqbalay markii ay nala qaateen inay joojinayaan mudaharaadada in annaguna arrinta aanu soo dhex galno, inayna aqbaleen kalsoonina ay na siiyaan mudaharaadadan ay joojiyaan. Waanan ugu mahadnaqnay, maantana waa ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaanu ku laabanay dowladdii, waxaanu la kulannay madaxweynaha gudidayadii isxilqaantay iyadoo ay nala socdaan saddexda gudoomiye ee guurtida iyo baarlamaanka iyo maxkamadda. Waxaanu madaxweynaha ka codsannay inaanu arrintaas soo dhex galno. Wuxuu madaxweynuhu naga codsaday
kadib markii aanu ka codsanay inuu mandate na siiyo amba kalsooni na siiyo wuxuu naga codsaday si kalsooni uu noo siiyo inaanu guddi mideysan ku nimaadno guddidaasoo ah guddidayadii shacabka ahayd iyo guddi ka kooban dhinaca guurtida guddidaa midaysani may shaqaynin sababtay doontay ha ku timaadee guddidaasi guddi shaqaysa may noqonin intaa kadib waxaa la isu keenay mucaaradkii iyo muxaafidkii waxaa nala socday maalintaa la isu keenay si ay u wada hadlaan guddoomiyaha guurtida oo oday weyna ahaa horseedna noo ahaa waxaa la jiray guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha wakiilada markii laysu wada yimid mucaarad iyo muxaafid iyo guddidayadii dowladdu annaga wax kalsooniya namay siinin waxaanay dowladdu ku dooday in arrintani ay marayso marxalad ay sharci u baahan tahay ugu dambeynna waxaa la isla gartay oo lagu heshiiyey in guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha wakiiladu ay arrintaas ka garnaqaan annaguna annaga oo mahadsan aanu arrinta ka daaw ee kala ahaa ugu dambayn hawshaa muddada aan soo wadnay farta cisho waxla waxaan kaga nibinnay ama ku gunaanantay iyadoo qorb sharci xukuumaddu ay uskanayso in labada guddoomiye gole salabaan maxamuud aadan iyo cabdirsaaq khaliif axmed hawshaa iyadaa inaanu lagu wareejiyo halku dhagga wuxuu ahaa xisbiyada mucaaradka muddo badan baanu wada fadhinay sida idaacadaba ka maqlayseen muray yeedhan weyday waxbay dhali weyday waxaan annagu hawshaa ku geli karnaa inay cidi na dhex fadhido labadaa oday wada golayaasha ugu sarreeya dalka ka mid ah ayay ku gunaanadantay haddaanu odayaashaas xilqaami ahayn in haddii aan la yidhaahdo hawshii iyada aan ku wareejinay iyadoo loo dhan yahay madaxweyne qaranka iyo qaybtu hogaamineysa xisbiga kulmiye labada xisb mucaarad labada guddoomiye intayada isxilqaantay halkaasay dhaafi weyday hadday dhaafi weyday annagu waan ku bogaadinay waan kaga nibidnay shalay wararkana soo baxay markaa waxaan adkaynayaa oo dadka u sheegaya annagu waxaan kaga nimidnay cidlanu kagama imanne haddaan odayaashaas xilqaamin cidlanu kagama imanne waxaan kaga nimiday labada guddoomiye gole baanu kaga nimid labada guddoomiye gole waxaanu leenahay hodhin ceel guntii tago kaasoo warray waa waxbala'aane dadka u warrama oo wax sheegaan leh iyaga intaasaan kaga tegaya hadday wax ii dhiman yihiinna qabta waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay madaxweynaha sidii loo sheegay ninka maanta dalkan ugu sarreeya waa adiga ilaahay u dhiibay waxaan kugu ducaynaya ilaahay kugu xiltaro madaxweyne waxaa la doonayaa ina dadkan isku wado waxaa la doonayaa qodobada sharciya lagu cataabayo ilaalintiisa iyo socodsiintaa la doonayaa yaan madaxweyne jeebabka lagu hayne waxa weeye shaqadaasi ha qabsoonto baan adi madaxweyne ku leeyahay dulqaad iyo tanaasul badan ninka laga doonayaana madaxweyne waa adiga xisbiyada mucaaradka waxaan ku dardaarmaynaa sidaa loo akhriyey waad ku mahadsantihin wixii aad naga soo golaateen waxaan nagu dardaaraynaa in aad tudhaan dadka aad u tudhaan abaaraha dhacay iyo umuurtayna haysata iyo waxaasoo dhan aad u tudhaan waydaan haddii la yidhaahdo abaabulka mudaharaadada ma naqaanine inaad arrintaa ka tudhaan ood ka daysaan baan inagu dardaarina waxaan bulshada leenahay cidda lagu hirdimaya hirdimaya waa iniga ciddaa yaacaysa waa iniga waxa weeye waxay niidana inuu dalkiinu nabad ahaado ood wanaag iyo garsoor ka ahaataan shacbigoo baan inagu dardaaraya duqeyda nala midkaa ee madaxdhaqanka culimmada iyo ganacsatada
ضد كيله أقل جو صاحبه وحنكون دردارنا حوشة يضع إن نجمعها كلها بني أي وحنوقبنا إن التاجن تاي حلي جدا لكن لو تلي أيوة حوي إن عليه سلوك هنا إن ضد كم قعدت حلك ما تكو هيا إن هدي له هيدا هذا إن مكان سايو وضفر ليه صعود يو مستشين سكوي مادا أنا جا مكان سكه هذا أنا جو حن هاي دقيبان هاي وما دنيا قيبان وحين وحن ورنا جاب كاسينو بناي هاي بنورنا ركب حي منهم ركض حصون يا ناي ركض سدي سكوح القائمين وتاجنا أنا يا ناي السلام عليكم ورحمة الله. بيجيهم بالله نحن هنا يا أنا وسيدا لدين شيعي تدخل السلقامة بارون هاي وشيء دخله يا رين خله يا مقعدون يا وسيردون مد نبا أنا كنا نقوم تشرين يا مال دون ثونا وهم بيجي دل كين يا سيدو عجا ودقي لها يا ومدام مساكين تا ما هي هاي تلوجو تلين لها هذه أنا واحد منا عيل لبيتو قيل لبيتو من قضيبان عيل كيني بقول هذه أنا واحد منا قيل لبيتو من قضيبان عيل كيني أنا جئت يسوق هاي كأنت أنت هسيهيد، وحنشيعي نو حوي ما أنت، هل كان لبده قدومي أو ضياش هو الشيعين يقال له ورسوقية، فده حوينه، سقوا حلاه هرنوا وانقولي، دولة الصومالي أما سياسة الصومالي الآن، وحكي سوقك هو قبائل بيكوك أنت، وفرق الله عن رسولك وحده دمر هو حلقابور فرق الله عن، سياسة دي أنا إنك فرق الله عن بالقابور، هدي اللي يصيره توسية ويتشبيسة. waxay u baahan tahay duugis waxay u baahan tahay turaale waxay u baahan tahay tanaasul waxay u baahan tahay odagii dadka ugu weynaaba tahay inaad aad iyo aad arinta u rukrukto ayay u baahan tahay madaxweynaha isaga intaasan leeyahay qolada mucaaradkaana sida loo sheegay waxaan leeyahay qoladiina mucaaradka ah talada aad u rukruga talada aan la rugin waa lagu rafaada wixii halkaa ka soo baxaya ee wax lagu faa'iideeyo ee dadka midho dhal u noqonaya hal la qabto لكن وحيان من الدلاله هين هلا يسقي لالي قلوا ده الشعب كاه ده تكاو حلاه قلوا هو معارض شعب يقال لفتيس قلوا هو محافظ وحلاه ورقلوا دي المعارض كاه قلوا ده ما انت دبت شوكته اللي سيرد قال نوف الصحة اللي محيا هي توي نوف الصحة ان الى انه مظهرات نو وحن الله انه هي ورم ده حدي انك اللي فات ده كداي والله هو اذا كعب سنه يا هذي تلك هي اللي هي انك رونتن اذا كان كعب سنه وريدك اللي فينا مدحدي ما أنت دلكي ليه دتكي لو ترى ما دتك الشعب كاهي معارض كله والله محافظ كأنا وحن ليه ورتلوين كبديو وذيك واحد بدن كبيرية هي الدولة دباء بان ليه وحد كل يهرج يا لو هو يلا بدي قدومي أنا وان كهاد لي دتك وحي وح جردة ورانا وارين تجار ملهين وح جونية كمان نو ودنين وح ديرة عدم ما نان كهلينين ووح ينو ودي يا الله ووح يدين يا الله عد كاستوح الدبانة وأمد كم ده oo suldaana oo culimo oo wax garada fadhiga ka kaceen war fadhiga ka kaceen dalka kan sidii talo loogu keenin lahaa ee marba aan loo yiraahin hadana la isqabay way waxaad aragtaan maanta halkii aan anagu ka bilownay in maanta na taagan tahay halkaan anagu ka soo bilownay oo dib isu taagtay sidii baa loo kala kacay mudaharaadada baa laga baqayaa ciidankii heegan baa la galiyay hawsha halkuun bay taagantay dadka wax laalo wixii wax garada waxaan leenahay soo diyaar garooba war wanu iyo war cilmi waxay loo imanaynaba aynu sulo nimaadno wa salaamu calaykum raxmatullah بسم الله ايوه بسم الله الحمد لله رب العالمين حنا مالينيا مانتو اربعاء waxaanu halkan isugu nimi in aynu hawshii aanu muddada ku soo jirnay xaaladda xusbiyada iyo nabadgelyada dalka inaanu maanta ka warano Soomaalidu waxay ku maamahdaa gacmo geli jir hoos baa loo dhaqaa micnaheedu waxa weeye xaaladuhu marka qaarkood in si degan oo hoose wax loo wada hadlo way ku qurux badanta laakiin anagu waxaan nahay dhuuno waxa la dhuunta baa afka iyo moqorka bayada u warhaysa inaanu maanta hadalno oo labada bilood ee dhow aanu xog ururin iyo nabadgelyo aanu ku jirnay wixii ka soo baxay waa inta Sheikh Ismaaciil sheegay deeg
سودان دولیو سودان محمد حاجی حسینی هوریان سودان محمد گولندی گذاشتم باین تو. و هذا الكوهنا كوبرنا ده بالي هنا يرادو حنا هلا قرتو. رنتي حاردو وحكوسو أورطاي نو هذا ونرجع كنا هاي إن ما دحينو. كلسوني دي ويري وحوي هذا كان كسين مايو لكن ويري وحنسين يا. قدومياشة برلمان كي يقرتي ده ويا نو شرع ما كوش قينا يا يقاي حكومة. أرين كأنا جوان سودو ويني مدة انتها لجنا وحويتك وكفرديا حسبيا دين وقوة هذين ينقوب شوك بكا هاين وحنا نصيب درا إن شاء الله توه حنا لو فدين أي رنتي أي دعدي وحوي دلكي أوكرايس دب وقول نقضي أرين كأمر كأو حنولنا لبدا قدومي أنا سيد على الشيء ها هذين ومضى هو الرمال وهالشيء جين ماشى خلت كوكيم أنا لو حنولنا مدحويني تلا بدأ قدومي يا مسؤولية ده يو شرع عن مرة يو يقع كم مسؤول بعند وتري قلنا ويا هاي إن سد حدينا وحكسر نقضان ومدى يسوق عران ووح على جوه الله سد حد حسب كوه الله نسوق جوابين ما لين تيجوه الرئيس ماشي أي تاجنة ما أنت تاجن تاعي سد حدينا لبدينا قدومي يا ديك مسؤولية ده قاضية ويا لبدا قدومي أنا ما يحلن أذوقنا كرشوني بعد سيسة فكان وحنا له مدح وينه ذلك هذا مدح وينه كا wixii wanaagi ka yimaadana waxa weeye adiga ayaa waxa weeye sharafteeda qaadanaya wixii dhibaatee ka yimaadana adiga madaxweynaha waa waxaan leenahay xisbiyada mucaaradkuna waa mahadsan yihiin xisbiga kulmiyana waa mahadsan yahay laakiin dalka nabadgelyadiisa hal la ilaaliyo madaxweynaha go'aan degdeg ah oo dalkan iyo dadku ay waxa weeye ku farxaan baa laga soo Allahu rabbil alamin اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سوبردو هيكون مهمهان. هذا الدبدي يهم بالدبدي يدمدنا. لما شوقه. وحوها وربحين تيري وحكوبان بيهايد. رجي هوري ايا تلمامي. لكن إن هذا الكرجة هلا يا وانتي لو بعنا كبتوا وحكيني شعرك تدا ظروفها إمك شلتها أو بهندتك إن سوى عن وحلو جديسو كل غل ما يو ريدي اللي قلنا نقضي وحن أدوات كيني يا وكلية لبقلب ماذا حوينه؟ ماذا حوين؟ تتكا أديك إياه كم مسؤولة؟ لولك أديك كم مسؤولة؟ أديك إياه كوكتين وكو دورتين إن نورشو ذا ما مشو تاريخ ذا وأن عدنا عفيننا وأيمن دونتا مارين مالما كم إذا وشيء دونتا أديك هي رجعت عقتي هي رجع يجا كلا دقة كلا درتيبة نول بوح وقبتي هي مشو قلي يدا يا شيء دونتا وحنو له كبر ينا إله إنه تاريخ ذي إنه وناتشيو وحن كعو تاني أنا مدح وين ثلا ذا ودن كوردن هي إلى لنتيس مسؤولية دكوبة أديك كسارن تهاي وحن كعو تاني إنه إنه أدرك كدتشيسو وهذا التناسل كوجاتو وبحي وحكو حل الميان بقى آت سورد ويسو إن تاكل مدرس أيام مدح وينها وتشيدين إياه رجع مدح وينها كحيرا حسب والبا مدح بدن بولي هاي مدح وين الدولة دي بو مدح كي هاي ورج ضد بدن واقوين يهنا هاي كتران وحن لا يا ثلاثة مدح وينها ثلاثة وناكسن aad hallo siyo yaa laga bakhaylin qofka qofka ku xige ama caawihiisa hadduu talada kaga bakhaylo
waxa laga yaabaa wax badan oo muhiim ah oo haduu xusuusin lahaa ee wax tari lahaa inay dhaafaan. Xadiis baa jiray Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu yeelay, uu tilmaamay, wuxuu yidhi nin kasta oo madax ah Ilaahay laba kooxood buu u yeelaa. Waxa lee wuxuu yeelaa koox, hadduu ninka madaxda Ilaahay khayr la doonayo dad wanaag uu tadqada laadana Ilaahay wuxuu uga dhigaa caawiyayaal. Wuxuu yeelaa Ilaahay dad hadduu wixii xusuusto taladii wanaagsanayd helo aan ku caawinay, hadduu taladii ilaawana aan xusuusinay. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen dad muslima baynu nalay ehluddiina inaynu talada wanaagsan aynu ku caawin doono madaxweynaha oo xisbiyada mucaaradkaaga ku caawin doono oo inagu isku caawin doono. Taas kelmaddaasaan ku dhaafayaa. Kelmadda kale mucaaradkaan u jeedinaya waxaa la isku hayaa waa doorasho. Waddanku waa dhisan yahay dumarkii iyo dadkii codkooda ay ugu deeqay ugu abaal gudi maayo inay qaxaan buu ya dadkii soo doortay ee codkooda ay ugu deeqay ugu abaal gudi maayo inay qaxaan. Wa xigmad wey doorasho la qabto waxa ka weyn in la ilaaliyo nolosha jirta dadka xaaladiisa aynu ognahay in la ilaaliyo, anaguna waa ta aanu danayn in la ilaaliyo. Marka doorashada insha allah xal baynu u helayn mushkiladda. Waxaan leeyahay cagaar dhulka ku xojiya mushkiladda dad baynu nahay ummada oo wuxuuda xalilan jiray. Dad badan baa inoo maqan, dad badan baan hawsha gelin. Ragga cadhaysanee siyaasiyiintaaba yaa fikiri doona. Waa helaynaa xal baynu helaynaa qaboojiya arrinta inaa qaboojisaan oo dhulka ku haysaan oo dadka aad dejisaan ayaanu ka codsanaynaa. Dadka shacabkana waxaan leeyahay wax haddana oo ku jira in guryihii dowladdii afweyne xilligeedii burburay. Waxaan xusuusanahay waxaanu soo galay markii la soo galay baanu Hargeysa soo galay. Waxaanu ka dhaqaaqnay annagoo shan nin halka maaweel xaggaasaan u dhaqaaqay iyadoo aad moodo quruumihii Ilaahay ragu jiray oo maydka subagiisu uu daayaa uu sidaa raggani waxa laga yaabaa inay maka dhowaan dhasheen uu sidaa dhagxanta u saaran yahay iyo bulukeed. Marka aan maalintii xusuusanno iyo maanta siday u dhisantahay fuuqayada ka taagan qofka maalintaa joogay cibraa ku koraysa kadib baa dagaal sokeeye ka dhaca oo khasaaro badani uu gaadhay dhismaha iyo noloshaba. Waa garanaysaan, waa garanayaan dadka shacabka ahi uma baahnin wixii inay soo noqdaan. Qof walowba dantaada iyo masaajidkaaga iyo cibaadadaada iyo khayrka ka shaqee wixii inaga khaldanna xal baynu u heli doonaa hana noqonina. Xadiis baan ku arki jiray tafaasiirta qaarkooda odhanaya dadka waxaa ugu doqonsan man yabiicu diinahu
لدنيا غيره نك الدين تيسا كوي من يين ودسو الدون نكاله مركا تانا كلمة داسان كورنيا كفوغان ما يانو وحلا يا هيد رقبة رقبة يقدم بيا دتك وحجرت كان دتك وحجرت كا لو حلا يا هاي دياروا هذا إن هاوشان سيدي لوجو جنتن لها أي مكادي مركي وراي نجا فشل إن شاء الله هو مركي دم بيه لقى هول قلمه إلى هبا سهل دونه ما فشل مدونته قالوا سيدي اللي سوكو كاشن لها لوجا شقين لها إن أريد عادي جدي لجوس عليه خلاف كاير أي نصاره تأهل لو جنتدو والسلام عليكم ورحمة الله. خورا أي حزب يضا معارض كأي حكومة خلاف كوغان لحدعي سيدو كلانا حزب يضا معارض كمددير أي إلها يان إسلامر كان كوبا غيان إن مدحوين بيحي ودقاها كفرايستي بلسها طوحا كوبيرتي إن ودقاها فرايستي مدحوينه قددي دحدحادينتا وحانا قودهان أي موقتا ميدان إلا يهاتن سومالي لان أي مرعيسو عدنا وما مقنا عيلا وما قدنا ومحمد علي حاشي تلفيشي كبدعس مقالة دحر قيسا كفرحي إلكاك أصحابت هذا يقرابة ذهب ولسو ديك أبكى ذهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كذهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وغور ريا إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي ذهب شيل